waxaa la yiraahdaa shacabka reer Soomaaliland maanta oo ogtiin geeska waxa ka socda oo ogtiin Soomaaliya si ay u dadaaliso maanta oo ogtiin Xasan Sheekh inuu hadda codsaday in hubkii laga qaado hubkaa loo laga qaado waxaan leenahay horta marka adduunka hubkaasi qabaa'il uu gacanta u geliyaa dowlad Soomaaliya oo ciidamo midaysan leh ma jirto hubkaas waxaa waafidma kale inaan laga qaadi ma lehen Soomaalina waxaan leeyahay hubkaasi shabaab iyo uma socdee adaa lagu urursanaya kaalintaasa waxa baneeyey muuse baneeyey markuu innaga madax iskuu keen xiray inuu adduunkii ka hadhnay in gudaheeni ka hadhnay in shacbigeeni baylahinay in maanta shacbiga baylah yahay biyo aanu haysan tirmigeen bakhtiriyaan ee wax dowladda oo ku hamiyas aana jirin dee kala doorta inaanu qaran noqono oo wixii aan u dhimanay aan u gaajoonay aynu ka dhabayno iyo inuu daan noqono dukaan uu leeyahay muuse hala kala doorto oo la kala doorta leh shacbigeena kala qaybinay family bayu nahay family bayu nahay qabiil ma nihin qowmiyada kale ma nihin dad is wada dhalay is wada yaqaana xidii ehel bayu nahay maxamed siyaad bara waxaa ka xun qofkeena kala qaybiya maxamed siyaad weyna wada dili inamuu kala reebeen uu ina mideeyey ka ina kala qaybiya ayaa dadka xun waxaan leeyahay markaa ilaahay subxaana watacaala nabadda inoo ilaaliyo salaanta badiya soo celiya riximka soo celiya muxabadi soo celiya wanaaga isfara culimmadii waxaan leeyahay dee sheekh la hadla culimmadii waxaan leeyahay dee masaajidada ku dara oo ninkan uu tago waxaa jira waan ummadda masaakiinta een waxba aynu siinin ee iskuulka iska bixisa ee biyaha iibsata ee nalka iibsata ee caafimaadka iibsata subxaanallah hay baraka inde aad baraka inde laba jeer horad baraka isee maanta ha baraka inde ilaahay waxaan ka baryay ilaahay dalkan khayr ku reebiyo nabad ilaahay inoo ilaaliyo muxubadeena isku adkayo waa dhashaya waxa weeye hadalkay waxaan ku soo dhameynaynaa shacbiga ogaada anagu intaasaan dulqaadkeena go-aanka uu gaaray 13 bisha wixii ka dambeeyaan oo galeen aqoonsaneen wixii dhibaato dalka ka dhacda maanta mas-uuladda waxaa dusha ka saarantahay muuse bixi fi aakhiro ilaahay ka markhaati subxaana watacaala idinku ka markhaataada isaga mas-uulad ka ah wixii dalka ka dhaca qulqulad ka dhacda nabad xumaan dayaar ka dhacda qalalaasa ka dhacda isaga ayaa fi aakhiro ka mas-uula si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta